madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku weeraray safiirkii hore Mareykanka ee dalka Ukraine, Mario Yovavit, iyadoo ay socoto dhageysiga cadeynta xilka qaadista. Meel walba ay Mario Yovani aaday way xumaatay. Master Trump ayaa sidaasi qoray, waxa ay ka bilowday Soomaali, sidee ayay taasi noqotay? Mar arrintaasi wax laga weeyay ayaa Mrs. Yovani ugu yeertay mid hanjabaada. Master Trump ayaa mar kale soo jawaabay, isagoo ku dooday in qoraaladiisa aysan ahayn kuwa hanjabaada. Waxa uu wariyaasha u sheegay inuu daawaday qayb ka mid ah dhageysiga cadeymaha, isla markaasina uu arko mid sharaf dhac ah, iyadoo si toosa ugu jawaabaysa qoraalka Twitter-ka ee Master Trump oo u muuqday mid iyada lagu cambaareynayo inay qasabuur Soomaaliya ayay Mrs. Yovani ugu jawaabtay, uma malaynayo inaan leeyahay awood noocaas ah, kuma lihi Muqdisho iyo Soomaaliya iyo meel kalaba. Waxaan run ahaantii u malaynayaa in meelaha aan ka soo shaqeeyay sanadaha badan aniga iyo dadka kaleba ay ka dhigeen meel wanaagsan. Waad og tahay gudaha Mareykanka iyo sidoo kale dalalka kale ee aan ka soo shaqeeyay, jawaabteeda ayaa si toosa telefishinada looga baahiyey. Adam Skiff oo ah madaxa guddiga sirdoonka ee dimuqraadiyadda korjoogtada ka ah dhageysiga cadeymaha xilka qaadista ayaa sheegay in qoraalada Twitter-ka ee madaxweynaha ay u muuqdaan kuwo loogu hanjabayo markhaatiga. Dhageysiga cadeymaha xilka qaadista ayaa lagu baadhayaa haddii madaxweyne Trump uu joojiyey gargaar milatari oo Mareykanka siin jiray Ukraine, si uu cadaadis ugu saaro madaxweynaha cusub ee dalka inuu baaritaan musuqmaasuq ka bilaabo in madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden uu haatan musharax doorashada Mareykanka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Muuqi, aragbahiyaha caalamiga Star TV.